iyo ciidda wanaagsan alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan ilaahina siiyey isaga ku abaale way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. ciid wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta halkan waxaanu ku duwanaa barnaamijka ciidka magaalada Oslo. dadku waxaan weydiin doonaa insha Allah bal sida ay ciidkan u ciideen dadku meesha ay ku tukadeen iyo sida ay u arkaan ciidkan maadaama uu jiro cudurka coronavirus oo ay la ogolaan meelihii lagu wada tukan jiray ama la isku imaan jiray sida xadiiqadaha masaajidada iyo goobaha cibaadada oo dadku ay ciidad xilligan oo kale ay isku salaami jireen familiyada iyo caruuraha la isku keenay jiray marka dad badan oo Soomaaliya ayaa halka community halka ku nool Oslo waxaan weydiin doonaa su'aalahaas iyo wixii la mid ah insha Allah ta'ala halka aad nagala soconaysaan waa Som Modern Media magaalada Oslo Sultan ciid wanaagsan maanta xagee ku tagtay waa mahadsan tahay Som Modern Media aad u mahadsan tahay barnaamijka aad wadaan si sharaftii karaamada aad wadaan kula aan waantu bixir baan leeyahay su'aashaada hadda u gudbo waxaan ku tukaday maanta waxaan tujiyay aniga reerkan tujiyay maantana imaam xaafadda ku tukatay xaafadan ku tukaday maadaama coronavirus cudurkan uu jiray see u aragtaa ciidkan iyo ciidadkii hore maadaama aynu magaalada Oslo sanadii u dambeeyay ku ciidanay ciidkuna uu ka yar duwan yahay ciidadkii hore waxaan u arkaa horta wax kasta la shakartum laazidanakum wala in kafartum in cadaab la shadiid ilaahay baa wax kasta loogu mahadiyaa cudurka soo u jiro soo adduunka u halakeeyay kumaanka kun uu laayay iyo wadankan aan joogno wadan aad u fiican waaye ilaahay uu noo nasteexeeyay xagga cibaadadiina waagii hore koronuhu ma jiri jirin oo masaajidda lagu tuji jiray banaanada lagu tuki jiray maartay shaacirta waa la muuji jiray hadda cudur ay yimid laakiin cudurka soo adduunka u halakeeyay iyo sida anaga hadda nagu yahay way kala fiican tahay oo adduunka kala naga daran marka wax kasta in ilaahay loogu xamdina Maxamed Cabdulqaadir oo ah gudoomiyaha Jaaliyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulqaadir ku soo dhawow Som Modern Media waduu walaalkay waan salaamayaa Som Modern Media oo runtii baahi weyn loo qabay oo timid waqtigeedii ama waqtigii loo baahnaa waddanka Norway waayo waxaan u baahanahay warbaahin dhexdhexaad ah oo mataqaanaa kana hawlgasha especially social media marka laga hadlayo marka aad u dhowahay shaqada aad haysaan waan idinkaga mahadcelinayaa bulshada oo haysaan insha Allah waxaan rajaynayaa in halka ka sii wadaan maanta waxaynu ka warqabnaa xaaladda Norway si ay ku jirto maanta salaad ciid halkee ku tukatay wallahi salaad ciida maanta guriga ku tukaday waayo ma jirin meel lagu tukanayo ma jirinin sharciga wadanka ayaa saas dhigayay waayo waxaan maraynaa marxaladii labaad ama tirinto marka ma aanan gaarin marxalada la fasaxo masaajidada iyo maqaaxiyaha la fariisto laakiin markii aan tukaday kadib ayaan soo baxay oo ogaa soo lugayay si aan dadka u salaamo wixii aan arko magaalada isla xaafadda Greenland Soomaalidu u badan tahay gabagabadii maxay tahay kelmaddaada munaasabadka ciidka iyo Soomaali guud ahaan والله waxaan leeyahay ciidku mubaarak kul caam wa antum bikhair culummo iyo caamo sagiir iyo kabiirba waa ciidsiina ma sha Allah maanta waxaan wadnay xitaa inaan ciyaalada u qaybino nacnac oo jaaliyadu uga faa'iideysanayso in ciyaal ka farxiso waxa kale oo xusid mudnayd inaan hirgelinay program mataqaanaa 30 maalmood qaatay oo aan afurin ciidkiin isugu jirnay aan Soomaaliya la wadaagnay waxa aan ururinay sanadkan aad ayuu sanad khayr qabo u ahaa waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo sanad aad iyo aad ugu wanaagsan Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa in la kala fogaado oo la ilaaliyo sharciga especially corona regularka oo aad runtii yani aan dayalsi lahayn kaftan lahayn inta waxa ii dheer waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu u fududeeyo walaalaheena Filistiin oo runtii xaalad adag ku jirta
magaalooyinkooda kala duwan ee ugu darantahay magaalada Gaza marka dareenkaasina la wadaagaan rabaa oo dareen islaamtinimo sida farxadda aan ku ciideyno iyo nabadgelyada aan ku ciideyno walaalaheen ayaan haysanin waxaan rajaynayaa in Ilaahay walaalaheen siiyo waan u mudaharaadnay daraad safaaradda Israa'iil horteeda waana garab taaganaa walaalaheen insha Allah waxaa jira dhaqaale ururin loo bilaabay oo folkiyal urur la yiraahdo uu bilaabay Norway ah laakiin waxaan rajaynayaa mid ka sii weyn in jaaliyadu u bilaabi doonaan oo la garab siin doono haddii Ilaahay muddo xaaladdu sii adkaato dabadeed wali waxaan ku sii guda jirnaa barnaamijkii ciidka iyo salaamaha waxaan hadda la joognaa Xamed Faarax Sahal oo kamid ah odayaasha magaalada khiyaarta magaalada Oslo waxaan weydiin doonaa sidoo kale maxaad soo aragtaa ciidkan suu kala duwan yahay ciidadkii hore xagee maanta ku tukatay bismillaah waxaan maanta ciidu waa ka duwanta ciidii hore waxaa jiray lockdown coronavirus problemkiisa baa jiro masaajidku ma furno laakiin saas oo tahay waxaan ku tukaday xaafadayda magaalada jawi fiican baa ka jiro hawadu waa qorax dad badan baa soo baxay maanta jawigu aad u fiican yahay maalmo dhaweyd roobab baa jiray laakiin maanta waxaa jiro qorax dadku waa soo baxay imaashadu waddanku waa la furfuray laakiin masaajidda iyo weli dhammaan ummadda Soomaaliyeed Norway degan iyo kuwa caalamka intiisa kale ku nool waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidan ciideeda kale farxad iyo wanaag ku ciida xanuunka coronavirus weli waa jira waxaan kula talin lahaa inay kala fogaadaan iminkana waxaan la joognaa asxaab reer Oslo oo halkan maanta u yimi inay farxadda ciida la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed maadaama masaajidadii iyo goobaha xadiiqadaha aan lagu tukan laakiin xaafadda Greenland oo Soomaalidu badan tahay ayaa markii dambe la isku waxa ku soo dhawow soo aragtaa ciidkan iyo ciidadkii hore xageese maanta ku tukatay magaalada Oslo sanadkii hore sanadkan waa labo sanadkan muxuu ahaa waxa la daa ciidu inaysan sidii hore ahayn marka ilaahay waxaan ka baraynaa inuu muxuu ahaa sanadkan siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalida waa salaamaya ciid wanaagsan Soomaalida waxaan rajaynayaa bashir barwaaqo insha Allah Yusuf soo dhawow dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan Allah ya ciid mubaarak ciid wanaagsan ilaahay sanadkiisa khayr iyo nabad iyo barwaaqo noo gaarsiiyo alxamdulillah magaalada Oslo waa iska xaaf bandow ku jirtaayo ciidii hore waxay doon tahay salaadii lama tukanayo laakiin iyadoo saasna maanta waxaan ugu soo beegmantay maalin fasaxa waddanka fasax yahay dadku way fasax yihiin soo baxay karaan حاجة أسئلة سأركل السلام عيد مبارك لسلام أنت سعيد ومنتهي سنة واحد كان نفسه من عصمانيه ومدينة يسكون هذه الوضع والمدينة النوعين لكن الحمد لله بس أنت حرجينا إن شاء الله عيد الكميل الأرض والتبع عدين الحمد لله ودك في عم عيدان سلامين وكنترول عيد مبارك أمباسادور عمر dhammaan ummadda muslimiinta meel walba adduunka ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhair gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay subxaanahu wa ta'aala sanadkiisa nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash gaar ahaan shacab ku nool meesha aan ku noolnahay hadda aan joogno community-ga Soomaaliya oo ku nool waddanka Norway waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay sanadkiisa nagu gaarsiiyo inagoo waxa weeye lockdown-kana laga qaaday oo masaajidada noo furan yihiin oo goobihii cibaadada noo furan yihiin iyo goobihii kale ee moogtahay entertainment-iga noo ahaa ayaan rajaynayaa sanadkan waa nooga duwan yahay sanadadii hore haddaan nahay jaaliyadda Norway ee ku nool magaalada Oslo ama Norway waxaa nooga duwan yahay waxaan la kowsannay lockdown-ka coronavirus-ku sababay ayaan la kowsannay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay idinkiisa sanadka dambe uu gaarsiin doono ciideeda barwaaqo iyo bashbash ciidan waa ciid khayr oo barakaysan laakiin ciidii hore aan uga fiicnaa sababtoo ama aanan helin meel aan isugu nimaadno aan maaragtay ku wada ciidno sababtoo ah koroonaha awgiis caafimaadka walba ka weyn waana ku faraxsannahay in dadka caafimaadkiisa la ilaaliyo ilaahayna waxaan ka rajeeyaa ilaahay naga dulqaado koroonaha muslimiintu dhammaan meela joogto waxaan ugu hambalyeynayaa ciid mubaarak ciidan ciideeda nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo basbas ilaahay ha nagu gaarsiiyo ciid wanaagsan baa leeyahay ummadda Soomaalida oo dhan daafaha dunida maanta ku ciiday reer Oslona aad baan u salaamayaa inkastoo aan lockdown ku jirno oo waddanka xiran yahay
haddana maasha allah shucuurtii ciidul fitriga waa muujinay iyo ciidda salaada ciidda dadku maadaama ay ku kale xaafadii ku xirraayeen waxaan samaynay xoogaa gurubyo baa loo tukaday xaafadaha baasha ku soo dhow cabsaaq aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin wax walba waxaa lagu bilaabaa waxa weeye alxamdulilah rabbi alcaalamiin bismi illaahi raxmaan raxiim ummadda soomaaliyeed ee ummadda islaamka ee caalamka ku nool waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan iyo farxad ku dheehan tahay dhammaan adigaagan i daawanaya haddii aad iidayso adiga iyo inta islaam ay kula iidaysa waxaan kula jecel lahaa inaad farxad ku iido tan kale aan ku soo laabanaya waa maxay waa magaalada aan joogo iyo deegaanka aan joogo xaaladda lagu sugan yahay ninka ogo covid-19 oo aan dadku isku iman karin ayaan waxaan ku iidnay qof walba isagoo dhuumanaya 3 qof 4 qof salaada la wada tukaday guriga lagu tukaday maasha Allah dee waa kana hadda waa soo baxnay magaalada waa la iidayaa dee cid wax u malayn maayo dadka islaamka wax celin kara oo la oran karo dee guryaha shooga ku iida bas dadku way soo bixi karaan way iidi karaan laakiin magaaladii way xiran niyow ciid wanaagsan ciid mubaarak baan leeyahay kullu caam wa antum bi khayr dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan gaar ahaan reer Oslo horta waa ciidnay alxamdulilah inkastoo ciidda masaajidadii ay naga xiran yihiin nin walbana gurigiisa ku tukaday salaada sunnada ahayd ciidda laakiin waa ciidnay alxamdulilah dareenkaagu waa sidee maadaama meelihii la isku iman jiray kafeteriyadii maqaaxiyihii meexba ay xiran yihiin bannaanada la joogo dareenkayga ciidda aad buu wanaagsan yahay laakiin dee lockdown waaye 10 qof ka badan isoo imaan karto maqaayadii waa furan yihiin laakiin waa take away maxamed sawciid ciidkan haga ku tukatay dareenkaagu waa sidee salaad kulli maanta lama dukana oo maleynaa laakiin alxamdulilah waxaan leenahay waxaan ku faraxsanahay 30 maalmood oo ramadaankan aan soo wada soonnay ummadda muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan waxaan leenahay hambalyo maalinta ciidda kul caam wa antum bikhayr siciid dareenkaagu waa sidee qaabkee u tukatay maanta cabsaaq ciid mubaarak adiga iyo bahda Somaliland TV soo dhawaada maanta dad u jeedaa magaalada Oslo saan si ka duwan baahan jirtay ciidaha dad intaan ka badan iyo farxad intaan ka badan baa la dareemi jiray laakiin de xanuunka awgii dadku gurigooda isaga tukadaan laakiin farxadda iyo wajiyadooda iyo salaanta waa muuqataa meel walba bay ka muuqataa laakiin waxba dhiman dareenkii aad iyo maadaama meelihii la isku iman lahaa ee hoteelada oo cuntada laga cuno oo kale iyo qaxyaha kafeteriga laga cabo oo kale ay dhammaan wada xiran yihiin dadkuna bannaanada u wareegayaan dareenkaagu waa sidee maxaad ku qaadanaysaa maanta ciidkaaga ciidu dee farxad bay waqti faamilada bannaanka loo soo baxo maqaaxiyaha la aado oo waqti la wada qaato waxba ka dhiman dareenka xoogaa halfway laakiin still waa ciid bil ramadaan dadka sanad bil bay soo soomeen marka waana ciid oo farxadii meesha ka jirto dana waxba ka dhiman laakiin de waa wax lagu qasban yahay Soomaalida inay saan u ciido meelo badan baa la sheegay waxaa dad badan baa banaanka ku ciidan lahaa maanta magaalooyinka qaarkood laakiin Soomaalida waa aad baan u faraxsan inay xeerarka la socdaan oo aysan dawladii waxay soo saartay dawmarin guryahoodana ku ciideen laakiin ciid mubaarak meel baa ciid wanaagsan iyo ciidda wanaagsan alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan ilaahina siiyey isaga ku abaale way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida way ahaatay maanta si wanaagsan